waxmaanta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee ciir gaabo soo gaaray wafdi wasiiraa oo ka socda xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo shacabka magaalada ciir gaabo kala qayb gali doona xuska maalinta 18ka May ee maalinta bari wafdigan ka kooban wasiirada oo ka soo kici jimi caasimada Hargeysa waxa intii ay jidka ku jireen siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay deegaanada galbeedka magaalada ciir gaabo waxana wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo wafdigan ka soo horeeyay si balaaran loogu soo dhaweeyay degmada Yufle galbeedka magaalada ciir gaabo wasiirada kalena waxaan u leenahay soo dhawaada wasiirkana waxaan u leenahay soo dhawaata si dhawow mudane maxamuud warsame chama oo jooga maanta magaalada Yufle oo ah runtii baradii oo markaa een xildhibaanka waha ee uu ka soo baxay waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan mudane wasiir inaad maanta aad gobolkan Sanaad aad noogu timaado imaashadaada afdan ugu faraxsanahay waxaan leenahay gobolka Sanaad ku soo dhawow waxaan ku codsadeynaa ilbugta ay ku bikaacso isha cadawgu ka dadan waad argitaan waxa ummad halkaa ku soo dhaweysay oo qoraxda u taagan waxay idin muujinaysaa rabitaanka iyo awoodda uu ku leeyahay gobolka Sanaad waa ninkaasi waa nin aad u nasiib badan waanu ducaynaynaa waanu soo dhaweynaynaa sidaa uu uga dhaxmuray wasiirada iyo xildhibaanadii ka waaweynaa ayaanu ka rajaynaynaa inuu waxqabadkiisuna gobolka uga muuqdo haddaan idinka xog gaal warramo safar kooban oo aad u gaaban waanu ku soo gaarnay gobolka Sanaag khaasatan magaalada madaxda degmada Ciiri Gaabo waa garanaysaano bulshada reer Soomaaliland 12 bilood ee sanadka hal bil bay ku leedahay bisha May baynu leenahay biribayna inoo bilaabmaysa waa 18 May wafdi ballaaran oo wasiirro culus leh oo wasiiradii tunka waaweynaa xukuumadda oo gobolka Sanaag inay munaasibadda 18 May awgeed farxadda la qaybsadaan oo ay la dabaaldegaan ayaa bartan soo maraya wafdidaas ayaan gogol xaar u ahaa intaasi kadibna waxaa wafdida oo qaar ka mid ah ay halkaasi soo gaareen u soo kici timeen magaalada ciir gaabo iyagoo mas-uuliyiinta iyo shacab weynaha magaalada ciir gaabo si ballaaran ugu soo dhaweeyeen galbeedka magaalada ciir gaabo waxaana xubnahan wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha waxbarashada kalluumaysiga cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada ciir gaabo iyagoo shaarciyada waaweyn ee magaaladaasi lagu soo wareejiyey aakhirkiina la geeyey guriga martida ee magaalada ciir gaabo waxaana halkaasi warbaahinta ugu horeynba kala hadlay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay tii laba tijirsatay oo 18 May oo ku beegan barito insha Allah taala idinkuna hadii aad tihiin wasiirada labada wasiir ee mka wasiirka kalumaysiga wasiir ku xigeenka ee maxan ku ilaahday wasiirada gaashaandhigga waxaan ku soo dhaweynayaa imanka sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda kalumaysiga iyo khayraadka badda Cali Buureed ee sidii loo soo dhaweeyay aad baan uga mahadnaqayna dadweynaha iyo madaxda gobolka inoo soo dhaweeyeen marka runtii dee sida guddoomiyuhu sheegay munaasabadii 20 guuladii ka soo wareegtay gooni istaagga Soomaaliland ayaan u nimid iyo hawlihii kale oo gobolka ay wada tashiga ahaayo dimar walba loo iman jiray madaxdu iman jirtay xafladdii qabanqaabadii baa lagu jiraa madaxda iyo shacabku waa hawshii bay ku jiraan aad baan idinku hambalyeynaynaa quruxdii iyo sharaftii ka muuqatay magaalada sidoo kale muddadii yaradan magaalada ka maqnaa aad baan waxaan u dareemay bilicda quruxda badan oo laamiyada faraha badan iyo sida isbeddelku uga muuqdo iyadana aad baan u hambalyeynaynaa si kastaba ha ahaatee wafdidan ayaa la filayaa inay shacabka magaalada ciir gaabo kala qaybgeli doonaan maalinta xuska 18 May ee berri cabdiraxmaan axmed